وقصص كم دادت كي يحاله ودافين وحيكونوا ليهن كان بركة عقوية لدولات كمقالة قالكعيو وحسامين حقود عقوية لتيديد مدى العك تشيلون صوماليك ودقان دا بنتلان اي كاسين عيين قصص كان اي اكو اي دبوشش عشادة كاسميسان وحين بناجيف ايهن بناها هبينكي ايو كرالك عاد عادة معلنتي مدحدا مامولك بنتلان اي عطيقان وديران كير اي امانتا بيا وحانا هيقا مدقين ابان شيق ماي iyo koob shaaha oo feer ka cabay taar iyo maanta koob waa ka iwaayo halka dhabarka iyo halka ba isku kaytalo waxaas waa gaajo daraad islaamiyi waa weynana bartay daatsan yihiin odayaashi waa dhacay dad baraka waa dadkii abaaraha yimid dowlad wixii qabtaa ma jiro oo lagu sheeg oo lix bilood iyo toddoba bilood dowlad wixii qabtaa ma jiro ilaahay bay dhowr hayaan waa baahan yihiin mulihii waa lagaaga sheekeeyey arruuraha waad arkaysaa dadka markii wax kale ay qaban waayeen la arkay awowgaa awowgay ma yihi bay magaalada ugu yaacaan irsaaqada ilaahay baa bixiya allaha intaas iyagoo aan xoolo u xaraysteen wax kale la haysan allaha quudiya oo dawarsi wax kastaba ku quudiye oo magaalada ay ku yaacayaan oo meel kasta ay ugu ordahayaan allaha quudiya ama hadda iskale dowladda iyo hay-adaha iyo samafalka iyo intaba waxaanu weydiisanaynaa kaamkaa waa baahan yahay la soo gaaro marmar baa weelal yaryaro ayadaas u carcarari jireen dhagax iyo wax raadin jireen dhagaxii shilinkay kula soo bixi jireen waa nala ku nacay waa nala ku diiday soomaaligii waxaa la yidhi ma rabno waxaa jira reero aan afar beri shan beri loo dawaro oo magaalada loo soo dawaro waxaanu u baahan nahay sida si ugu dhaqsaha badan naloo soo gaaro sida si ugu dhaqsaba in laloo soo gaaro dadkii xoolahu dhaafeen baanu nahay laba sano iyo kalkakoos halkaa waa ku jirnaa wax hay-adaha iyo dowladda naga soo gaaray nama soo gaarin oo ma aanan arag baahi baanu safka dhulka kula haynaa caruurtu tuul meesha bay u joogtaayo waa dadkii xawayaan dhaqatada ahaa dadku tirakoon ma laha waa ciiddaas waa ka badan yahay wax annaga hay-adaha iyo dowladda naga soo gaaray laba sano iyo kalkakoos ma leh baahibaanu safka dhulka kula haynaa waa dadka reer puntland waxay idinka doonayaan wixii ay xuquuq u lahaayeen oo mamsabka barakaca u lahaayeen inay idinka helaan shan sanay sugayaan ma hayaan waa baahan yihiin ma ay helin waa hoyraa yihiin ma ay helin waa caafimaad laa yihiin ma ay helin waxaasoo dhan waxaa laga rabaa dadka awlal amriga u ah maamulka ah iyo hay-adaha caalamiga ah waxaan codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad waxaa ka jira wixii qof bini-aadana dhiba wixii qof bini-aadana dhiba xaquuqi insaanka wixii dhiba iyadii bay idinla hor joogaan waxayna idinka codsanayaan inay idinka helaan cabdulqaadir washington warbaahinta s b c gaalkacyo anuguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay afar labaatankii saacadood waxaan ku hadlaa laba kun iyo shan boqol oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa shan doolar oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir